دادك مالكا هايستي مولا اوغودة قيمي ديكتو دو جعيشة هاي مساكين لقوتشيو ودالا يسومرا ايو ماشي كو عانتا هاي اي اي مالكو دا قليان ايان لموغان لسمها ودادا اسمهيمكا باقي دا الى مقال موادين كغيبقل بحين تقاران كالسمها ودادا كام ديقالي او كتر سندق مدى محمد موغي مغالدن هرقيسا الحمد لله رب العالمين فرحدي بنوت فرحدي لنا لأركيو ودادي لأركيو ودبدي قدما لأركيو إيه يربا ونحي سيطة ودادا أركي سيطة ما أكسر اللغان هي يتنمي كلا لغي فكر يوحا وبهانت إيه ودتش يو حرومار بودونس ودقوا ودر حرومار وباها قف كستوى اللي قدو لين مدحوين إيه أدو سكوبيت باتي حرومار كلا قدو ديو أدو إيه مدحوينه سكوبيت باتي ما يركام أنت هوش كوتشنا يا أدو إسكي مدتي الحمد لله رب العالمين ما هذا الإسكو الدولي هاي ما يركا الدولة تا إسكو الدولة الحمد لله رب العالمين المكروضي وارك سنتي إسكو عالم وش هاي مو حاجة بحسالين على بورد أسكو بحسال بورد أنا رافض ديالي تيجي سواء ربنا يدي إن شاء الله ينول لهير مساج شو ندم دولنا أما أنا نقطتين بعيد أنا كتير شلنا وعشان كيلومترين بعد إلا إيه هير مساج شو نقول ميتون كيلومترين أنا قارسين أنا كتير شلنا إحنا نسلين تانو محي هذي kala barsan ka soo noqono dhameyno aad baan ugu rajayn wali insha Allah nin dhul ku bixiyeen lacag ku bixiyeen xoolo ku bixiba in aan ka soo qayb qaadan tan kicin insha Allah waynu arkayna qabadka meesha ka socda een anigu midan bay ila gudoon gurbajooga reer Soomaaliland een wadada nimo wadada isku xireysa degmada Maxamed Mooge ilaa iyo airportka ilaa barigeeda marka waxa weeyaan sidii looga qayb qaadan lahaan boorta aniga nala gudboon dadan maay gurbajooga reer Soomaaliland inay ka soo qayb qaataan wadada arkaysan waa arkaysan kaarbadkii baa la dhigay wadadii kaarbadka ahayd ayaa maanta la dhigay boortaas ay ka baxaysa awl waxaan baan arkay jiray gaari yar oo halkaan jira ka bax kulan ka soo noqonayo kulan hor usoonayo kulan dib u arriyo maanta nasiib wuxuu ila kulmiyay oo kaarbadkii la dhigay annaguna hayla taaynaan waxba kala hanay hadii ay naftina taa insha Allah bismillaahir kariim maayirka caasimada horta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa golaha deegaankaba iyo dawladda hoosaba waayo tan oo qura maahay wadooyinka ka wadaan caasimada ee xaafadaha ee magaalada Hargeysa dhan walba ay ka xigto ay wadaan aad iyo aad baa dadka shacabiga Soomaaliland iyo shacabiga caasimada ku nool ee qaranka Soomaaliland aan u soo dhaweynayna ilaahay baan mahadcelinaa waxaan u fududeeyay inay arintan oo nicmo lagu sheegi karo aynu bilownay mahadku waa ilaahay subhanahu wa ta'ala iskale alhamdulillah ilaahay waxaan leenahay siyaasi maxada labaad gudida xaafada oo isqaban qaabisay oo gudoomiye ka yahay Aqil Xasan Ibrahim Hussein aan aya insha Allah ta'ala gudidan aad iyo aad bay ugu mahadsanayeen marka waxaan leeyahay reer Soomaaliland iyo deegaan Hargeysa oo dhan ama ganacsataan noqoto ama qurbajooga noqoto ama shaqaalaha dawladda ha noqoto qof qof bay noqon qaadanaa sida ugu degdegta badan insha Allah way noo dhamaataa ganacsatada reer Soomaaliland ama wajaha ha joogeen ama Hargeysa ha joogan ama dibad ha joogan waxaan leenahay wadada digaale si buuxda oo mugla hawga tah looga qayb qaato run ahaantii waa shaqo culus waa waxaan leeyahay dadweynuhu ha ka qayb qaataan hadaynaan iskaashan gacmaha isqabsan cashuurta bixin halka dawladdu hoos yicid kala ka shaqeyn kartaana ma jirto wixii tabarucaad ah ee aad kaga qayb galayso qaraanka dhismaha wadada ku soo dir akoonka dahabshiil iyo saad ee shaashada kaaga muuqda